ururka horumarinta ee gaarodi oo 9kii cisho u dambeeyay waday fariinta wacyigelinta ee kaar qaadashada ayaa maanta waxa wacyigelintaas kala soo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo mas'uuliyiin kale ugu horeena waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha ururka horumarinta ee gaarodi Dave Ibrahim oo bulshada ugu baaqay inay qaataan kaarka muddada hadhay waxaanu kormeer ku mareynay goobaha ay ka socoto kaar qaadashadu waxaanu arkayna marka in kaararka yaalay iyo ay kala badan yihiin muddada hadhay runtii waxaanu baaq u direynaa komishanka doorashooyinka qaranka maadaama qof walba uu leeyahay xaq inuu helo kaarka uu ku codeynayo waxaanu codsan lahayn in loo kordhiyo muddada codeynta ka gaarowdi ahaan waxaan weliba ku adkayn lahayn in loo reebo hal goob oo degmooyinka si dadka markaa kaararka baaqday ay u helaan si ay u helaan codeyntii sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanada golaha deegaanka ee kala ah xildhibaan Xuseen Askar iyo Cabdikariin Garas iyo mas-uuliyiin kale iyagoo dhammaantood bulshada reer Hargeysa ugu baaqay inay qaataan kaarka muddadaasi hadhay iyagoo sidoo kale fariin u diray komishanka doorashooyinka qaranka iyagoo arrimahaasi ka hadleen waxay yidhaahdeen maalintii berigii dhaweeyd ay dhacday diiwaangelintu waxaanu ka qaadanay door baanu ku lahayn annagoo isku dhan dhammaantayo oo maayirku caasimadda uu nagu hoggaaminayo safar baanu ku baxnay dhammaan aanu ku tagnay magaalada gudaheeda iyo hareeraheedaba rulahaantii waxaanu u soconay dadku inay isdiiwaangeliyaan maantana waxaanu daba soconaa uun safarkii aanu u baxnay inaanu haddana maanta dadkii ku daba joogno inay kaarkii qaataan waayo tacabkaasi haddii kale uu khasaaraya waxaa jirta muddo iminka kaar qaadashadu socotay duruufo badan oo jira dartood ayaa waxa muuqata dadkii inaanay kaararkii qaadanaynin dadkii guryihii baa lagu garaacayaa wacyigelin baa socota soo baxaa la leeyay dadkii ma soo baxayaan isweydiintu marka waxa weeye war ma dad baan joogin ma dad baan isdiiwaan gelin sababtu waa maxay sababtii dhowr arrimood baa loo aanaynayaa iskuullada oo lagu jiro itixaamadii socdaan xajkoo dadka badankoodii uu tegey iyo dadkii oo kaba baxay magaalada xagga miyiga qabtay marka sababahaas iyagoo jira komishanka doorashooyinku wuxuu ku socdaa schedule waxay leeyihiin iyagu dariiqad ay ku socdaan siday noo xaqiijiyeen mas-uuliyiintoodu waxay yidhaahdeen wax allaali waxaanu ku daraynaa iminka waqtigan xaadirka ma jirto waxaa noo qoyndaysan 10 maalmood inuu ku dhammaado laakiin inagu codsi baan dhiibanaynaa maadaama baanu nahay annagu xildhibaanadii golaha deegaanka Hargeysa idinkuna odayaashii tihiin codsigaan komishanka ka dalbanna waxa weeyaan in la sameeyo goob khaliya goob lagu reebo kaararka oo dhan la isugu geeyo oo dadku dabadna muddo ay iska socoto dadku ay xabad xabad iyo labalaba u yimaadaano uu qofku kaarkiisa markaa qaato marka bal komishanka doorashooyinka qaranka idinkoo eegaya kaararka faraha badan la yaala idinkoo eegaya dadka codkoodu ka khasaarayo waxaanu si cod dheer idinka codsanaynaa inaad codsigaa noo fulisaan halkan aanu maanta joognaa wakhtigan duurka waxa weeye goobta Maxamed Cali oo ah runtii lafdhabarta degmada Maxamuud Heybe oo runtii ahayd meeshii ugu kaararka badnaa ay yaaleen sidaan maalmihii u dambeysay iyo maalinkan maanta a kormeer aanu ku kala bixinaynay degmada guud ahaanteed aanu ogaanay kaararkii ugu badnaa ee Hargeysa la keenay khaasatan degmada Maxamuud Heybe weli sidii ay u yeelaan kala badh sare iyagoo ah sababo badanna waa loo aanaynayaa waxaa loo aanaynayaa guud ahaan iyadoo uu kaar qaadashadani ay ku soo beegantay xilliyadii iskuulka oo runtii ay caruurtii ama dhalinyaradii da'yarta ahayd ee kaarkii loo haysay ay iskuulladii iyo waxbarashadii ku jireen hadda eerkiiba maanta soo baxaya oo runtii uu qof imtixaan u diyaar garoobay ama u qalab qaadanaya kaarka marka loo eego qiimaha uu ku leeyahay iyo mustaqbalkiisii hor yaalla oo ah imtixaan waxaan hubaa walowda hubaa inuu kaarka fudaydsanayo oo imtixaankiisa geliyo waxaa kaloo iyaduna jira dad badan oo deegaanka dib uga baxay oo runtii caana doonasho iyo hawo beddelasho u baxay sidaa daraaddeed waxa iyaduna carqabadaha kale ee waaweyn ka mid a meeshan oo ah Maxamed Cali dad badan oo imaka runtii hooyooyin iyo dhallinyaro iyo waayeelba leh baa runtii sidii saakaay u soo galeen kuyuuga ilaa hadda aan kaadhkoodii iyo iyagu aanay selin iyagoo khalad farsamo la sheegay inuu dhacay oo kaararkii halkan dadka degmada Maxamuud Heybe ay lahaayeen khaasatan iskuulkan Maxamuud Cali la sheegayo qolada komishanka halkan joogta inay kaararkaasi u baydheen xagga ay salaxleen carqaladaasi oo runtii jahwareer keentay
runtiina hab soo socodkii iyo dadka maxaan raada fikirkoodi hakad gelisay si hadaba in arrimahaasi guud ahaan tood uga wada shaqeyno waxaanu halkan baaqud marineyna guud ahaan hay'adaha ku shaqo kale khaasatan commissionka doorashooyinka qaranka maadaama asadka ugu badan ee aynu haysanaa ama runtii ay Soomaaliland iibisa ee ku naalootay yahay karka waxaan diilahay dhaala socod dheer ugu dalbanayna in waqtigii uu ku dhacay xilli iskuul iyo xilli dadku ay yara baxeen dadkiina ay ka wada diyaar garoobi kari waayeen in muddadaasi loo kordhiyo dadka halkan imika kaararka yaalla noo sheegay aad baa u badan yihiin 12,000 ayaa la sheegayaa oo kaad inay yaalaan oo dadkii lahaana meelahan ay wada joogaan sidaa awgeed waa inuu qof kasta oo muwaadini uu helo kaarkiisi sidoo kale kaarar maqan oo meelo kala tagay ayaa la sheegayaa sida dadka qaar ay ka dhawaajinayeen dadkaasna dee kaararkoodii in loo soo ururiyo oo goobta ay ku galeen ay ka helaan marka insha Allah ta'ala waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad codsanayna si dadku wada qaataan kaararkoodii in loo sameeyo goob socota oo muddo uu qofku kaga bogan karo loo sameeyo ayaan codsanayna caqabadii noogu badnaa waxay ahaayeen goobaha oo dadkaanu ka qaadaynay oo aanu keenay tanu keenno haddana aanu ka qaadanay noqonaysa inay goobo kale ku dhacaan kaararkoogu tii kale nagu soo noqnoqoteena ahayd in ay ku dhaceen kaararkoogu islaxlay annaga waqti badan iyo shidaal iyo gawaadhi wax badan naga baxeen dadweynihii haddana ay soo guranay dadkuna dadweynuhu waqtiga horeeyeen haddana ay soo noqotay inay dadkii goobahooga kaadh kale meel kale ku dhacayeen waqtiganu nagu yaraaday xataa aan iskuulladii u tagnay aanu damacnimo kutixaan ku dhammaado inaan ardayda soo gurno haddana noo suurtagal weydiiyo ardayda ay noqdeen arday daalan oo aan uga soo jeedin inay kaadhka qaataan caamir cabdirashiid cabdillaahi caamir ibaash wararka saab magaalada hargeysa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله سيح ما عادكش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا